وفتيجا مرشح حسب جيس بدل دون كمعارض كاه وضني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرو وحو مالنتي لحد أولو لها الدروشوين كاكاقا قيب قلي مقالة عيري قابو يحرون تو قبل كالسناق وفتيجا يا وحا مقالة عيري قابو مركي وفتيجو سو قاري كاكوهر تغي تاقريال آدو تربضانو كميدا تاقرياش حسب جا وضني يو قبل كالسناق وحانو وفتيجو سو دحمري ودوين كواويني هالبولا هو مقالة عيري قابو ugu dambeyna waxa la isku biyeeshay garoonka weyn ee magaalada Ciirigaabo waxaana halkaasii qudbada taariikhiga ka jeediyay salaadinta uqaash wax garadka iyo waliba mayrka magaalada Ciirigaabo waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan ilaahay ka baryayaa inaad noqoto guusha waa ku siyaan leeray u ducaya oo guur baan u leenahay sharow guur sharow guur sharow guur khayro kaalay badalu ilaa abaxaya oo wadani Naga daya wa dani Kurbiya gubaisi bu umatan kuk abore Raro uka lasare Adari gaysa wa lugu cira Siar farrada wa halla wa Sadewa isku rair Awad kumara ina ino Oinu isla anna hai dibata wa hadda cirta Eba gara humada Eshe gara anta Be wahka garan karan Taas bainu kutu warana ino ugu dambeyna waxa halkaasii ka hadlay murashaxa xisbiga isbeddeldoonka mucaaradka wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi abdirahmaan ciro midnimo mucaarad ku beddelayna anagu jeegaanta midnimo soo midnimada ma taageero soo soomaaliland midaysan ma taageero soo soomaaliland jeegaan ahayn ma taageero gobolkani waa gobolka dhul ahaan ugu weyn soomaaliland gobolkan walaalayaal marka la eego wadanka wuxuu ka yahay 400% waana gobol leh khayraad fara badan koow wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo xiis iyo meel ka mid yihiin oo taariikhdeena ka mid ah waa gobol ku habboon kalluumaysiga iyo in laga faa'iideysto khayraadka badda barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caanka la soo nooleeyo oo ay ku jiraan xiis iyo mayd barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcinno khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysano waa uu leeyahay khayraad aynan ka faa'iidaysan oo alleh berigii ugu dambeysay ee soomaaliya ka shaqayn jiray laaha ugu badan ee laga sameeyo farniicharka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag kama ina faa'iideysa Soomaaliland haddaynu nahay insha allah barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iideysano oo warshado looxa iyo waraada cadcad aynu isticmaalno laga sameeyo gobolka Sanaag wafaad axmed kaariye wararka telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag